iyadoo maalintii shalay heshiir gudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland si rasmi ah loogu soo gudbiyay mooshin wax lagaga bedelayo qaabka xilalka looga qaado maayirada iyo ku xigeenadooda magaalooyinka dalka ayaa maanta waxaan arrinkaasi wax ka weydiinay maayirada magaalooyinka Gabiile iyo Boorama waqti uu soo dhamaaday shir uga socday gudaha caasimadda Hargeysa hadaba labadan maayir oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay arrinkaasi kaga jawaabeen waraha baarlamaanka waa wadahii sharci dejinta qaranka waa golaha dalka uu soo saaraa wixii shuruuc ah iyo xeerar ah mandate kooga yahay xaq baan u leeyahay ma aragno big deal waxa weey maayarada waxa doorto golayaashooda deegaanka iyagaana xaqulayn xilka ka qaadaan ama ha kaga qaadaan 14 ama ha kaga qaadaan 10 mushkiladu kuma jirto waana wax caadi ah hase yeeshee hal arrin baa runtii aan u soo jeedaynaa baarlamaanka oo waxa weeye hadda sida mooshin ka muuqato waxa moodaa in hal qodob uu mooshinta xildhibaanada soo jeediyay arrintooda xusayso waxaanu aad u jecelnahay in arrintaas noqoto arrin sidaas ka ballaaran ay baarlamaanku u eegaan waayo waqtiga lagu jiro waa waqti golihii hore ee deegaanada shacabku doorteenna waqti uu ka sii dhamaanayo at the same time dalkuna u diyaar garoobayo doorashadii golayaasha deegaanka dalka marka waxaa aad u qurux badan in xildhibaanadu eegaan maxaynu ka barannay doorashadii golayaasha deegaanka muddo 5 sano in golayaashu soo shaqeynayeen inay dib u eegaan wixii laga bartay golayaasha deegaanka golaha baarlamaanku waa golaha sharci dejinta waddanka golaha sharci dejinta waddankuna wuxuu leeyahay mudnaantiisa shaqada ay hayaana waa shaqadoodii haddaad u arkaysan mid maayarada dhib ku haysa dhib laguma hayso horta laakiin waqtiga la taagan yahay iyadoo muddadii doorashadaba ay ka hadhay sanad waxaan leenahay sidifka oo naga aqoon badan naga sharci yaqaansan naga wax garadsan xeerka halkaad ka eegaysaan in maayarada inta xilka lagaga qaadayo wax ka bedel xeerku wuxuu u baahan yahay sidaas ka weynaad oo eegaa annaga waqtigaygii dhammaada waqtigaygii uu dhammaado sanad weliba kororsiimaan ku jirnaa sanadka ugu dambeeyey laakiin midda loo baahan yahay in xeerka dib loogu noqdo oo wax ka bedel lagu sameeyo oo degmooyinku uma baahna sidii waagii hore doorashada lagu galay markaan xaqiiqa hadleyno waxay u baahan yihiin in loo doorto markaan xaqiiqda ka hadleyno dad aanan baahi u haynin institutionka wax baaxa ih aanan u hayn Cabdisamed Cali Axmed Star TV Hargeysa.